magacaygu waa maxamed aadan jaamac waxaan ahay wiil soomaaliyeed oo ku nool soomaaliya da'deedu waa 33 jir dadkayaga iyo faamilkayga waagii hore waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata oo ku nool miyiga waxay noqdeen dad soo barakacay oo xoolihii ka dhamaaday abaaraha soo barakiciyey xoolahoodina ka dhameeyey isla markaana waxay noqdeen kuwo soo galay magaalada waxaan ka mid ahay dhallinyarada u istaagtay caawinta dadkaas waxaan u samaynay nolol cusub waxaan u samaynay tababaro waxaan u samaynay beero yaryara